mudanayaal sidii ku jirtay ajantii kalfundhigeenna waxaa la idin qaybin doonaa haddii la haydmo qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta waxaana maanta marti inoo ah oo inala jooga wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska mudane mustafa maxamed cali iyo agaasimaha guud cabdirashiid iyo tiimkii wasaaradda oo inoo hor yimi inay bixiyaan introduction ama ay ka warramaan xeerka kan oo ka soo bilaabmay wasaaradda iyo waxa uu xambaarsan yahay ujeedooyinka loo sameeyey baahiyaha loo qabo inuu ka bixiyo introduction kadibna inagoo marayna broseska sharciga ahaa aynu ku wareejinno guddidii shaqada kulahayd guddidu markaa haddii ay u baahato wasaaradda cidda ay uga baahato wasiirka iyo wasaaradda inteeda kaleba waxa ay uga baahato iyadaa u yeedhan doonta kalana iskasgarayn doonta xeerka iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay kadibna waxay ku soo celin doonaan golaha goluhu doodiisa hadduu u baahdo wasaaradda iyo wasiirka uu hogaaminaya iyo inay su-aalo weydiiyaan xaq bay yaro u leeyihiin marka uu ka soo dhammaado guddiga shuruucdu hawsha qabanaysa in ay dib halkan ugu yeedhaan inagoo marka gudanayna waajibkii sharciga ahaa ee xeerarkan inaga saaraa waxaynu u yeedhnay wasiirka si uu siiyo muqadamo uga sameeyo ama uu u sharxo xeerka qaybihiisa kala duwan baahiyihii keenay iyo waxa uu xambaarsan yahay waxaynu wada dhegaysanaynaa wasiirka haddii la idmo marka uu wasiirku dhammeeyo xeerka marka laydin qaybiyo ee la dhammaystiro waynu fasixi doonaa waxaana uu lataliyaha sharcigu ku wareejin doonaa haddii la idmo guddidii shaqada kulahayd haddii la idmo kadibna shaqadeennii kale golahaynu geli doonaa markaynu fasaxno qolada wasaaradda aynu fasaxno waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka mudane mustafa maxamed cali inuu hawsha iyo wixii ay ka odhanayaan uu bilaabo waxaa maanta fursad iyo farxad bannoo ah wasaarad ahaan inaannu hor nimaadno golaha wakiilada warbixinna ka siino xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta haddii aan baagroonka xeerkan dib ugu noqdo xeerkan waxaa curisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada xeerkan wuxuu soo maray la tashiyo badan wuxuu soo maray ciddii shaqada ku lahayd wuxuu kaloo soo maray golaha wasiirada oo ansixiyey jenwari 10-keedii sannadkii 2020 wuxuu soo maray xafiiska garyaqaanka guud xeerkani wuxuu ka kooban yahay 2 qaybood 6 cutub iyo 8 qodob xeerka waxaa sal u ah shareecada islaamka sidoo kalena xeerkani ma aha mid ka hor imanaya shuruucda caalamiga ah wuxuu ka soo qaatay inta waafaqsan shareecada islaamka haddii aan ku noqdo baahiyaha xeerkan keenay mudanayaal waxaad ogtihiin dalka somalilan tirada caruurta ay ku dhaqani inay badan tahay inkastoo aan qiyaas dhabana lahayn ay ku dhowdahay kala bar dadka ku nool isla markaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo xeer ilaalinaya xuquuqda caruurta waxaad kaloo ogtihiin mudanayaal in dalkani yahay dal hore u soo galay burbur soo kabanaya dhaqaalihiisu hooseeyo isla markaana ay sii badanayaan furriinka qoysasku mushkiladaha ku dhaca caruurta isla markaana ay lagama maarmaan tahay in la helo xeer ilaalinaya xuquuqda caruurta sidoo kale waxaad ogtihiin in ay sii badanayaan tacadiyada ku dhaca caruurta caruurta tahriibaysa caruurta darbijiifka ah caruurta suuqyada la dhigayo waxaasoo dhan markaan wasaarad ahaan eegnay lagama maarmaan bay noqotay in wasaaraddu ay curiso xeerkan ujeedooyinka xeerka 1 in la helo hanaan sharci oo ilaaliya xuquuqda caruurta si waafaqsan shareecada islaamka dastuurka jamhuuriyadda somalilan
xeerarka dhaqangalka ah iyo heshiisyada qaramada midoobay ee xuseeya xuquuqda caruurta. In la helo labo, in la helo xeer tilmaamaya mas-uuliyadda guud iyo ta gaar ahaaneed ee xuquuqda caruurta. Saddex, in la helo xeer xaqiijinaya isla markaana jidaynaya horumarka daryeelka caruurta. Taas waa ujeedooyinka ayaan inta kusoo koobaynaa. Muhiimadda xeerkani leeyahay waxaa ka mid ah waxa uu xaqiijinaya xuquuqda asaasiga ah ee caruurta isagoo damaanad qaadaya heerka iyo hanaanka loo ilaalinayo. Qodobka labaad waxa uu hirgelinayaa mabaadi'da xuquuqda caruurta ee ku xusan heshiisyada caalamiga ah xuquuqda caruurta, kuwaas oo waajibaad saaraya dowladda. Saddex, waxa uu xaqiijinayaa in si heer sare ah loo bixiyo loona ilaaliyo dhammaan adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ah ee caruurta. Afar, waxa uu xididada u siibayaa dhammaan tacadiyada gabo-fallada kala duwan ee soo jireenka ah ee loo geysto caruurta. Shan, waxa uu hirgelinayaa in si adag loola xisaabtamo cid kasta oo geysata ama gala gabo-fallada iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda caruurta. Maxsuulka ama faa'iidada aan ka rabno xeerka waxa weeye: kow, inuu xalliyo oo meesha ka saaro dhibaatooyinka bulsho tacadiyada gabo-fallada ka dhanka caruurta. Labo, inuu xoojiyo nidaamka daryeelka iyo ilaalinta caruurta. Inuu hay'adaha dowladda u siiyo in ay daryeelaan caruurta, inuu awood u siiyo inay daryeelaan caruurta. Halkaa haddaa yar iftiimiyo mudanayaal, waxaa jirta caruur badan oo darbi jiifa wasaarad ahaan annagaa u xilsaaran. Caruurta markaanu sinaahno keergareeya ama xaruntii geeya, dagaal badan baa naga qabsada. Sharci alla sharci aanu ku qaadno ama xeer aanu ku qaadnaana ma jiro. Waalidkii oo ah ka kallifay in ilmahani uu xabagle noqdo ama dooxa yimaado ama darbi jiif noqdo oo markii horeba dayacay ayaa xaruntii kaga daba yimaada oo ka soo kaxaysta. Alla waxaanu kaga celin karana ma hayno. Inta ayaa kusoo koobayaa muhiimadaha iyo ujeedooyinka xeerkani leeyahay. Xeerkani waa xeer kooban, waa xeer ay sal u tahay diinta Islaamku. Xildhibaanada sharafta leh iyo golaha iyo shirgudoodka isku duuban waxaan ka codsanayaa xeerkan inay ansixiyaan, shaqadoodana ka gutaan waxa alla wixii ay talo ku biiri karaan oo ku biiriyaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Sida inoo wada soconno, waxaynu ulmaraynay borosees sharci oo ah in halkii koowaad ee uu sharcigu ka soo bilaabmay oo ah wasaaraddu ay golaha ka siiso xog ay ku iftiiminayso xeerka guud ahaan, si golaweynu xog guud uga haysto. Guddidii shaqada ku lahayd in ay iyana xog uga haysato, waynu u gondadegi doonaa xeerka guddidaana ku horeyn doonta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku, aad bay u mahadsan yihiin tiimkiisa ugudo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddu. Waynu fasixi doonaa wasiirka iyo tiimkaba haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Innaguna waxaynu sii wadan doonaa fadhigeennii haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir, waad fasaxantihi. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.